السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي قوانا عيما حلقة آهات إغاد دعوان إنسان نوا جانال كيانا آديقة هي إس أهو ما شاء الله تبارك الله موقال عصب ما لنم عصب لما نسحاب تيدا سبورو ديواتنا وإن كلا صوتها إن شاء الله هذا مجعي دو حالو بحين دونا جملة أيا جيت فروت ومعنية دو إيهاي سبورو دا خيبتي يعني أديقة كمقن لكن ما دام أي وحبضا أهين halkaanad insha Allah ka dhaxbaxsan doontiin insha Allah ta'ala wa soo guuleysanay gabagabi gunaanada marweyna halkaan waxa ka akhrinaysiin juski saddexaad dhamaad ma sha Allah tabaarakallah insha Allah muqaalada ku xigta waxaan ku soo hadli doonaa informationadii ku saabsanaa sida ugu diyaar garoobi laheen juska afraad walaal aad u farabadan oo cusub ayaa maxaa ahaay in daneenay juska afraad inay naab bilaabaan walaal aad u farabadan ma sha Allah goolkoodi way dhaliyeen aniga iyo qaar kale oo badan jiski afraad ayaan si gudboona marka insha Allah is jiideyna ku is jannagee insha Allah Ilaahay naga wada dhigo en walaalaha cusub aad idin soo dhaweeyna janaka subscribe yiri walaalihi hore aan iskula soo jirmaadnay iskula soo dadaalnay ee yaani sagaal pilot wax yar ma ahane aan hawlihii aad ku farad badnaa hadii caafimaad noqonaan dii ayilkii iyo baruur dhilaaliski ay noqoto aan isla soo wada jihaadnay aadan waxa idin leeyahay maasha Allah ku mahadsan tihiin sidaan isku jiidnay isku dhiirigelinay maxaa aha in liiskan hadda wuxuu ka tarjumaa in shan maalmood kaliya ay cuntadeena ay tahay ahad isniin talaado arbuuc qamis macnaha jimco halkaan waxa ku qoran wixii aad doontid macnaheedu intan wax soo gaabiyay wixii aad doontid maalinta jimcada 18 bisha maaj 2022 anaga waxaan tahay xafladii ciidii een barur dhilaaliski in uu xiray 9 bilood 3 jusna meesha ay ku soo afjarmeen ma sha Allah guul waa Ilaahay na gaarsiiyay wax yacni oo la yareysan karo ama la dhayalsan karo ma aha 9 bilood inaad juhdi iyo dadaal aad soo bixisid adoo caafimaadkaada iyo muxuu ahaa een isteelkaada dib rabtid inaad isku saxdid kadibna aad ka warqabtid een su'aalaha aad isoo warsanaysiin aad far badan yihiin waan ogsoonahay way iyaliin waana ka soo hadli doona halhalan soo kal qaadan doona sidii bucurkii hada aan ka soo hadlo kale mar hore ahayd min daawadkii uu ku waqti aha aliso warsanay marka insha Allah na isa sabarno en aniga inta karankay kulli wada dadaal iyo wax ka warqabtiin alxamdulillah like to no saara to dad badan u gaaro en miisaan dhimistan ada loola daalan dhucaya sidoo kale en caafimaadka qof walba inuu caafimaadkiisa ku dadaalo qofka inuu asaga is ahaado ayaa baad u fara badanaan yani aan ka hadalna si dadka uu u gaaro en share gree markii aad share greesid ha u niyeysay inaad un ajir ka helaysid maxay qof kale walaal ahaad wax adiga aad ku faa'idi aad la wadaagtay hadii adiga aad ku faa'idin macnaha ma share gareen ma u baahna markaas laakiin hadii wax un adiga aad kala hartay qofka kale walaalka in uga faa'iidey way macnaha waxaan ka wado en ahad wa ananas celery liin dhanaan iyo zanjabiil een galabteedana waxay noo tahay misir iyo zeytuun isbuucaan malayn kuma jiro yaa macnaha kaloon dijaj kuma jiro ama dooro maadaama maanta jimcada ay noo soo socoto qof walba inuu wuxuu rabo uu cuno dubto bariis cun baasto cun maxaa ahaay een hilib shiilo een pizza dalbo shawarma dalbo maana malay dubo dijaj dubo wixii aartid sabuus sameeso wixii markaas ku anfaco iyad maalinta isniin yaani isniin yaani in sorry maal jumcada aan ku ciideysanina 18 ka hor marka waxaan sameeyneyna maalmahan waxaan sameeyneyna biyaha ayaan jirka ka saareyna wixii markaas biyo oo jirka ku socdo dad badan waan balamiyay way ogihiin waxaan dhahay maalinta maxaa ahaay arbacada ama khamiista yaani insha Allah aan diiwaan gelinta aan soo gudbin doona habki aan u dhaqaaqi lahayn maxaa yeelay awalkii hore in maal jumcada adeeg isu jir jirnay hadda wuu isbedeli doonaa maadaama jimcada iidaysaneeno een sabtiga xitaa ma soo gelinin liiska waan ka reebay arbacu isku bedeli doonaa adeegeena inaan direyno khamiis aan soo adeegan doono jimcana aan miisaamad isku soo gudbin doono sideeni horo yuu ku soo noqon doona hadii Ilaahay yiraaho oo jimcu noo soo toosi soomaan xaflada saasa marka keenaysa insha Allah inaan aan maalinta jimcada miisaamada aan isu soo diri doono marka sagaalka subaxnimo waxaan noo horeeyo waa ogtihiin kollay gabagabi gunaan daamareen iyo dhamaad qof wal maanta uu ka warqaba oo wixii aan sameen jirnay id loo tilmaamayo ma jirto inta ka horeeyso sagaalka subaxnimo
qofal buu kaabyaalkiisi iyo maxuu ahaa biyihii iyo liintii kululaa sanjabiilkii wixii uu soo cabay kadibna jamacsigii qofkii markaas fursad subaxii ahaay qofkan heenin oo arday ah ama shaqaale ah ee dheelmanayana xilligii markaas kulli 24 saacadood cid shaqeynaysa ma jirto ama cid laba 24 saac waxbaranaysa ma jirto waqtigaada oo 24 saac ilaahay uu ku siiyay intaad shaqeysanaysid maahna inta kale nusaac uu ogolow noloshaada hadihin jamacsi kama gaaro waqti uma hayo waa u heesa nusaac uu ogolow oo adiga aad metabolismigaada iyo mashiinadaada aad uga shaqeysiisid sababtoo jamacsiga lagu macaato balaako wuxuu nagu nagu saacida in mashiinadii iyo mindhicradii iyo dheefshiidkii wixii aan cunno inay bedelmaan oo kadibna ay wixii nafaqana jirka noo galo wixii maxuu ahaay wasaq ay naga baxaan kadibna hurdo fiican aan helno murqihii ay noo koraan nuucidaas aan ugu jiro maahane waa jimacsanaa 2 saacadood 3 saacadood hawaanba hilib ay iga dhaco taasna hilib kuma dhaco marka maalinta axadda ah ilaa maalinta jimcada subaxii quraacda kaliya waxa kala bedel maayo koosta iyo keel iyo salary macnaha ananaas salary lindana isinjabiil waaye subaxa oo axadda ah duhurkeeda waxa waaye misir iyo zeytuun isniinta haddii ilaahay yiraahu waa ananaas keel keelkaas qofkii markaas wadanka jooga 6 kaaliga waaye lindanaan iyo zinjabiil kadibna salbuka iyo saytuun waa maalinta isniinta zeyd saytuuna ka wadaa zeda talaado haddii ilaahay yiraahu waa cananaas malkii idin haayo haddii aan damiyo ma arkaysiin oogsoo dhaweyna waa cananaas koosto nacnaac iyo lindanaan maalinta talaadada ah qadadeeda waa ukun cauliflower yaanyo iyo ansalaato sidaan u karsan jirni un waaye laakiin maadaama sabuuradda si fiican aad loo doorbido taasaa marka uu kalifeysa inaan aan ku soo qoro insha allah waxaan u gudbi doonaa juska soo socdo sabuuraddeeni weyneeda u noqon doonaa laakiin hadda gabagabo igunaan maadaama aan joogno oo adeega u yar yahay iyadaana isku soo raaciyay adeegii marka haddii aadan soo adeeganin halkan ka dhex sooco inaan salaad u baahna inaan salar u baahna inaan lindana u baahna sanjabiil u baahanahay keel u baahanahay muxuu ahaay ananaas u baahanahay misir zeytuun nacnaac waxaas oo dhan koosto halkan saas uga dhex qoro kadibna soo gado ukun ma badno oo wax badan ma aha insha allah haday kuu yaalin badankood sida misirta iyo salbuqada oo kale waaba kuu yaalin maxaa maraynay talaado waan dhexnay ananaas iyo koosto nacnaac liin dhanaan sidoo kale ukun cauliflower yaanyo iyo ansalaato waxaa imaanaynaa 4 waa ananaas celery liin dhanaan zinjabiil inta liin macnaha liin dhanaan labada misir iyo zeyd saytuun khamiista oo markaas jadwalkeenan uu ku egyahayna waa ananaas keel liin dhanaan zinjabiil salbuka iyo zeyd saytuun maalin jimcaan waa xafladaysan doonaa ka horna insha allah anaaba maxuu ahaay aan soo fadhiisan doono warbixin dheeraad ah oo ku saabsan habkii aan xafladaysan laheen iyo habkii aan jiska soo socda ugu diyaar garoobi laheen aan soo gudbin doonaa insha allah intaan marka aan soo fadhiisanayo is arkayno sabuuraddan oo magaceedu uu yahay jumla jid furoto yaan idiin soo gudbinaa oona ah dhammaad qof walba markuu ereygaas arka inuu aad u farxaa la rabaa uu yiraa wuu shalle bilaabeyni jiskii 3-aad maantana soo afjarmay oo macnaha 9 biloodan madaxa uga istaagnay alxamdulillah hada nicmatu min allah qof walba ilaahay ha u shukriyo kadibna asaga ha isu shukriyo laana hoosha qofka qabtay waa adiga ana waxa dhiirgeliyahaada ahay gujiidahaadan ahay adinkan dhiirgeliyayatiin waan ijiidaysin waa isjiidoonaa marka laakiin qof walbo awood ugu xoogan asaa bixiyaha isu sacabtumo intaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu